culimada gacanta ku haysa masjidka al-Misbaax oo ku yaala xaafadda Jamhuuriyadda degmada Karaan ayaa ku dhawaaqay in la ballaarinayo dhismaha masjidkan oo in ka badan 20 sano lagu darsay culuumta diinteena Islaamka. Masjidkan oo markii hore lagu bilaabay hal boos ayaa hadda loo waqfay boos kale, waxaana labada boos culimadu ay garteen in laga dhiso dhismo dabaq ah oo ka kooban 3 biyaano si masjidka loo ballaariyo. Sheikh Abuukar Xasan Maalin oo kamid ah culimada waaweyn ee dalka iyo qaar kamid ah culimada u diinka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa dalbaday in umada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan, waxayna sheegeen in dhismaha masjidka muhiim u yahay in qof waliba uu ka qayb qaato. Waxaa laga doonayaa dadka muxsiniinta ah ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ku sugan ayna dhageysanaya inay dhaqaalaha masaajidka ay ku soo caawiyaan. Faa'iidada ugu weyn oo ka helayno waa maxabbatullah. Masjidkan hadaanu taageerno, dhaqaale aanu ku bixino, Ilaaha nagu jeclaanayo subxaanahu wa ta'aala, sida Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yiri, waa axsinu inna allaha yuxibbul muxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay waa jecel yahay dadka muxsiniinta ah oo ixsaanka sameeya. Faa'iidada kale oon ka helayno walaalayaal, maalkeenna Ilaahay noogu barakayn haddaan masaajidkan taageerno oo xoolaheenna aanu ku bixinno, sida Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yiri, wamaa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Sayid Ilaahay dhista, Ilaahay loo alleefiye, Ilaahay askale gurigaas, Ilaahay guru janna guru u dhisaa, bana allahu lahu baytan fil janna. Ikhwaanayaalo, masjidkan ilaahayna soo waafajiya mahad leh, waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa muslimiinta muxsiniinta oo tadawacaya oo jidka aakhiro wax u samaysahaya masjidka ha la dhiso. Masjidka sidaa haddaan waa in la sii nuurshaa la rabaa, in la weynayaa la rabaa, jamaacadu waa sii badahe. Marka waxaan u baaqaynaa inay masjidka wax ka qabtaan, inuu dhisanana wada masaajidka. Yaa kow Sheikh Abuukar Xasan Maalin maa kamid ah, carabkiisu ku dhisaa. Haddaba waa maqlaysan inuu carabka owinu ku jilcihay. Yaa iyo Sheikh Nuur Heershey Cali Maye. Marka waxa waa culimada uu diinkiisa u haystaa, ahalkiisa u haystaa, masaajidka waa naga wada dhexeeyaa. Masaajidka saasaa la rabaa in maaragta laysu kaashado. Ninkii hal shilin keeno, hal shilin hal dollar keeno, iyo ninkii lama dollar keeno, iyo ninkii shan dollar keeno, iyo ninkii boqol dollar keeno, masaajidkaas ninkii uun masaajid dhisa waa maqlaysan culimada. Jannadaa bayd looga dhisaa, marka janna mahan kuma taalo, janna ma sahlana. Fajiyaleel ilaan ka qayb galno, Ilaahay idinkiisa insha allahu tacaala beytkii Baytul Mahdi Ilaahay inuu ka dhigo, ummadda ay u gurmato, khayrka Ilaahay intii la doono Allah waafajiyo. Maxaa yeelay beytka Ilaahay dhisaa cayaar ma ah, adduun waa la dhisaa, laakiin beyt Ilaahay ninkii dhisa asaa ku liibaanaya. Nafsa ma ogola ha lagu qasbo. Anaga waxa weeye waxaan lagu sharafmayo culimadii oo muddad waa joogtaa, dadkii mudnaayeen waa joogaan, waa taqaaniin Sheikh Abuukar Xasan Maalin, Sheikh Ruux Cabsuga, Sheikh maxay dhahaan, Sheikh Xuseen Gacal, akhyaas weyn waa joogaan. Marka ayoo joogaan ayaa lagu sharaf, macnaha Heershey Cali Maye joogo. Anaga waa fulin maa hadalka iyo nidaamka waxaa iska leh culimadaas. Haddaba insha allahu tacaala anaga waxaan leenaa Allah aqbalo. Cajaab leh ku jiro, wuxuu yiri Sheekhi haa yiri anaa kuu lamaana qaada, yiri waraaq soo qaado, qalin keensoo yiri. Markaasuu waraaqdii keensaday, qalinkiina waa keensaday. Markaasuu u qoray wuxuu yiri lamaanta waxaan kuu lamaana qaadaa masaajidkaas inaad adiga dhistay oo Ilaahay uu kuu bedeli doono daar oo jannada ka mid ah. Markaasuu saxiixay waraaqdii la siiyey, habeenkii hadduu seexdo manaamuu arkay. Waxaa la yiri ninkii kuu lamaana qaaday masaajidka iyo adiga masaajidka dhistay labadiinaba jannadaa leedihiin, daar weyn ku leedihiin. Marka baarakallahu fiikum, masaajid la dhiso wuxuu leeyahay adduunyada adoo joogo in jannada guri lagaaga dhiso. Marka masaajidkan taqriiban wuxuu dhisnay 22 sano kitaab lagu akhrin jiray, manbaa culuumi wa macdan asraari ayaad meeshaan waxaa ku akhrin jiray sheekheena Sheikh Xuseen. 22 sano oo meeshaan ku dhisnay, ka horna moolac iyo meelo kale ku akhrin jiray, laakiin masaajidka inta uu mashhuur noqday oo lagu akhriyay kitaabada 22 sano waaye. Maantana wuxuu yidhi
مساجد كواي راضي أنا جن حقا واسي جبوا يجري وحن ربع المساجد وين أنا كتبه وبعد جي كتابه اللي هو آخريه وذكره اللي هو آخريه وأذكارته اللي هو آخريه وخيرات كي سدي أنا جن ويجري الله هذا مركا لول بلن ugu dambeyntii Sheikh Hussein Gacal Arif oo ah sheekha waqfay masjidkan in ka badan 20 sano lagu faafinayay diinta Islaamka oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed oo uga fadhiyo in masjidka ay ka qayb qaataan dhismihiisa maadaama isagu uu waqfay boosaska masjidkan iminka lagu balaarinayo ninki shiilin ku darto waa dhisiyay ninki hayaysana ay wax ku darto waa dhisiyay in bayt kan ilaahay ilaa suqashado dalka dibadda ba ay ka soo qayb galaan masajidka waad maqleysiin qofka dhisa masjid inuu jannada ilaahay u balan qaaday ilaahay janno u balan qaaday waxaan halka rabaa kuleey ilaala jooga ayay ahadiis iyo maraaraadi karno waan ku dhibtoodu waaya waxaan idinka codsaa kulligiin saas in dalka dibadda loo gudbiyo ninkii mu'min ahaana soo ayaana qayb ka geli doono anagana waa dadaalaynaa ayagana qof kasto muslimana hadadaasho saasaanu ku soo gaabihaa Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية ديت